بسم الله الرحمن الرحيم قدبدا وررك اوغو وين عاونا وحا قيب كا جوبلان بنتلان عبد حاشي ميدوغا مشرحين تو كو دباقي اسبهيس عصب سونا سو ساري قرال كو سابسن اسبهيس غودا بدحونا حا جوبلان وشيغي ان دالكا وچوغو ميل حالي سا دورشادنا اي كو جرتا قطر وين دقيسيغا دعوة دباد او دحيسا كينيا يو سماليا و غلبتا لسو غبا غبايب gudoomiyaha gudiga farsamooyinka doorashada oo faafayday ka bixiyay kulankii maanta ay ku yeesheen Puntland iyo Jubaland oo beeniyay in qayb ka yihiin shirka gudiga farsamada ee doorashooyinka maanta Muqdisho ay ku yeesheen taliska militaryga oo sheegay in dhawaan howlgalo ay ka bilaabi doonaan Galgaduud ayna doonayaan shabaab laga saaro Ceelbuur dawladda Soomaaliya oo faafayday ka bixisay howlgal ciidamada militaryga ay ka sameeyeen shabeelaha hoose qaramada midoobay oo door muhiim ah siinaysa xubnaha mucaaradka iyo hanaanka hirgelinta doorashooyinka xilibaan ka mid ah baarlamaanka Jubaland oo kismaayay ugu geeriyooday coronavirus booliska Nigeria oo ka qabtay dad banaanbaxyo abaabulay iyo madaxweyne ku xigeenka Tanzania oo bedelaysa madaxweynihii u geeriyooday wadna xanuunka marka la fiid wanaagsan saaxiibyaal waa 17ka bisha Maarso sanadka 2022 Muqdisho galabta waxaa loogu dhawaaqay isbahaysi cusub ay sameysanayaan madaxweynaha maamulada Puntland iyo Jubaland gudoomiye Cabdi Xaashim midowga musharaxiinta isbahaysigan ayaa ka koobnaa waa isbahaysiga ayaa xubnahan ay ku midoobeen kaas oo ku aadna qabsoomida doorasho waxaa magaalada Muqdisho loogu dhawaaqay isbahaysi cusub oo siyaasadeed oo loogu magacdaray golaha badbaadada qaranka kaas oo ku mideysay in qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo midowga musharaxiinta isbahaysigan waxaa ku mideysan madaxweynaha Puntland Jubaland midowga musharaxiinta ee mucaaradka ee gudoomiyaha aqalka sare ee dalka iyo golayaasha siyaasadda ee waqooyiga ka soo jeeda deegaanada Soomaaliland golaha badbaadada qaranka ayaa waxay ka shaqeyn doonaan sidii dalka kaga dhici lahayd doorasho xori xalaal ah isla markaana dalka loo badbaadin lahaa doorasho boob aan ku dhisnayn inay ka hortagi karaan doorasho boob iyo fashilka siyaasadeed ee dalka u horseedi kara burburka iyo dowladnimada Soomaaliya oo halis gasha waxaana hoggaamiyasha golahan oo gudoomiye loogu dhawaaqay inuu yahay gudoomiyaha aqalka sare dalka Cabdi Xaashi Cabdillaahi waxaana xubno ka golahan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubaland iyo waliba xubnaha midowga musharaxiinta hadalla ay jeedin xubnaha ayaa sheegay in ujeedka golaha loo aasaasay qayb ka tahay badbaadada doorashada Soomaaliya sidoo kale madasha badbaadada qaranka ayaa waxaa hoggaanka ugu sarreeya u doorteen gudoomiye Cabdi Xaashi sidoo kale ku xigeenna waxa ay u doorteen madaxweynaha waa madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed halka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland ay xubno ay ka yihiin marka loo eego hanaanka loo qaybsaday hoggaanka badbaadada wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland dhamac cadde ayaa aqrinaya qoraalka ay soo saareen golaha badbaadada qaranka iyo asbaabta loo aasaasay ujeedooyinka madasha kow hubinta in dalka ay ka qabsoonto doorasho wada ogol ah labo badbaadinta qaranimada midnimada wadajirka iyo horumarka laga gaaray nabadda iyo geeddi-socodka dhismaha dowladnimada dalka saddex ilaalinta xasiloonida siyaasadeed iyo amniga dalka guud ahaan iyo amniga qabsoomidda doorashada gaar ahaan xubnaha madasha badbaado qaran kow golaha siyaasadda Soomaaliland labo midowga murashaxiinta saddex dowladda Jubaland ee xubinta ka dowladda federaalka afar dowladda Puntland ee xubinta ka dowladda federaalka waajibaadka shaqo ee madasha badbaado qaran kow waa howlgalka qabsoomidda doorasho wada ogol ah oo si nabad ah ku dhacda labo waa howlgalka dib u heshiisiin iyo ka hortag wax kasta oo xasilooni darro abuuri kara saddex waa howlgalka qodobka labaad waa howlgalka dib u heshiisiin iyo ka hortag wax kasta oo xasilooni darro abuuri kara saddex ka hortaga in dalku galo fashil siyaasadeed oo horseedi kara dib u dhac geeddi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya gudoonka madasha badbaado qaran xubnaha madasha badbaado qaran waxay si joogto ah uga wada shaqeynayaan qodobada ku xusan ujeedooyinka madasha ee qabsoomidda doorashada dalka ka hortaga hubanti la'aanta hoggaamineed iyo ilaalinta amniga iyo xasiloonida guud sidoo kale madasha badbaado qaran waxay yeelanaysaa golaha hoggaaminta oo ka kooban kow gudoomiyaha golaha siyaasadda Soomaaliland mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi labo gudoomiyaha golaha midowga murashaxiinta mudane madaxweyne hore Sheikh Shariif Sheikh Axmed saddex
madaxweynaha Jubaland mudane Ahmed Muhammad Islam 4 madaxweynaha Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani golaha hoggaaminta madasha badbaado qaran waxay gudoomiye u doorteen mudane Abdi Xaashi Cabdullaahi gudoomiyihii hore aqalka marka laga tago war saxaafadeedka ay soo saareen oo akhriyay wasiirka dhinaca kale waxaa si kooban u hadlay xubnaha ku jira gudigan haddii aan soo qaato madaxweynaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Maxamed Madobe ayaa soo qaatay ama kan leh xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo waliba xaaladda cakiran isagoo sheegay in dalka uu marayo marxaladii ugu adkeeday marka loo eego waxa uu Ahmed Madobe qiray in 19 habeen uu joogo magaalada Muqdisho intaas oo soo kulmin xubno ka mid ah dowladda ama mas'uuliyiinta gudiyada ka shaqeynaya doorasho gaar ah asagoo si dadban u soo hadal qaaday gudiyada farsamo ee maanta Muqdisho ku kulmay sida uu madaxweyne Shariif ka hadlayay ma ayna dhacaynin oo mayna suurtagal ahayn madaxweyne kasta oo doorasho galay aad wax u jeclaa in barnaamijka doorashadu uu ku soo noqdo oo kaambeynkiisa uu galo sidan u yeelay laakiin maxay ahayd qadartuna way taalay wuxuu isku dayay si hufnaana inuu calafkiisa ama ku qaado ama ku waayo tusaale waxaa idin ku filan markaan doorashooyinkiisa la soo maray ka hadlay waxaa shirar joogta a la lahaa tii ugu dambeysay 2016 iyadoo 2012-kii doorashadu ay ku fududeyd in oday dhaqan uu wax soo xulayay 2016-kii iyadoo cusbayd oo doorasho dadban la aaday aqal sare la dhisay kan la sameynayay haddana waxay ahayd maalin walba in laysu yimaado shir la galo shir la galo khalad yaroo soo baxay ama wax yaroo laysku qabtayba waqti lagu bixinay maanta waxaan taagannahay inaan la shirin inaan cid isweydiinin yaa talada waddanka lagu kulan yaa wax laga weydiinayaa kullu hada meel baa lagu tuuray haddii ay ina anfacayso lahaansho iyo dictatorshipnimo iyo anaa maamulaya anaa sidan odhanayda soomaaliya dagaal iskaga kama odhanaa waxaa caqabadii marxaladan iyo dhibaatada na gaarsiiyey waa waxa na soo maray wey hadda waxa loo yaalana waxay tahay qaylada naga keenay waddankaana wada ogol iyo talo la wada tashado iyo wax la isku ogyahay oo meel lagu gaari karo dhinaca kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa soo hadal qaaday asna asbaabta keentay in la aasaaso madashan badbaadada qaranka ay ugu magac dareen kaasoo ay sheegay inuu badbaadinayo doorashada Soomaaliya madaxweyne Dani ayaa si guud u soo hadal qaaday marxaladii ugu dambeeyay ee dalkan uu soo maray runtii hay-adaha dowladda ee dhisan waxay u qaybsamaan hay-ado joogto ah oo qaranku leeyahay iyo hay-ado la doorto oo isbedbedela way ka mid yihiin hay-adaha u sarreeya ee hay-adaha hoggaaminta ama xukuumadaha iyo baarlamaanada laakiin hay-adaha kale ee dowliga ah oo ugu muhiimsan yihiin ciidamada qalabka sida Soomaaliya dhismaheedu waa gundhigga aasaas ee dowlad kasta ay leedahay intii laga yiri baan ka oran lahaa saraakiisha saraakiil xigeenada dableyda iyo cid kasta oo la shaqaysaba hadafka ugu weyn oo maanta hor yaalla ciidankaas waxaa ugu muhiimsan inay dalka xasiloonidiisa ilaaliyaan ururada argagixisadana la dagaalamaan dowladnimadana ay garab iyo gaashaan u noqdaan dadka Soomaaliyeedna nabadgelyadooda iyo xasiloonideeda ilaaliyaan waxaa iga fariin ah cadowga faraha badan ee aan leenahay inay u jihaysmaan oo aysan bulshadooda ku soo hoos noqon maxaa yeelay siyaasiyiintu haddii ay kala aragti duwan tahay waxay leeyihiin hannaan aragti duwanaantooda ay ku xalliyaan oo ah ama golayaal ah ama fagaarayaal ah fagaaraha madaxdu iyo siyaasiyiintu ku wada hadlayso waxaa la rabaa amnigeeda guud in la sugo laakiin lama rabo in la carqaladeeyo waxaan aada uga xunnahay wixii ka dhacay 19-kii Februari habeenkeedii iyo maalinteedii oo runtii la dhihi karo waxay gundhig u noqotay madashaan inay aasaasato taasaa saldhig u ah marka runta loo sheego maxaa yeelay khatartii ugu muhiimsanayd maalintaasay dhacday oo shacabka wixii geedi socodkii lagu jiray bedelay taariikhda madashaan waxaa la rabaa in majarihii qalloocda ay dib u soo celiso oo waddadii ay ku soo celiso waxaan rabnaa taas inaan wada istaagno cid kasta oo damiir leh oo danqanaysa waxaan rabaa waddadaas dheer na sugaysa oo dalka Soomaaliyeed aan ku dhisaynay in aan ku hayno
عقبات كسر نجس هرج استأكته هدي وأرجع حساب دم عدين هرج استأكته يهدي ودمع سياسي دمع عيش حد كده عارفينه هرج استأجبا إن وضد على صيحة يعني روا أنت لقيت جاريو سومالي دجن وحسلا وسحكنتا وصد ديمقراطي madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayuu ka sii ahaa waxa sanaga xasuusinaya faahfaahinta iyo macluumaadyada golahan la aasaasay iyo hoos u qabanayo in xurka qudbadii ay jeediyeen xubnahan madaxweynaha Jubaland Puntland iyo saxaafadooda barnaamijkiina caawa ee dacdooyinka sagaalkii barka soo galay ayaad ku dhageysan doontaan dacwada badda ee u dhaxeysay dawladda Soomaaliya iyo Kenya oo biyeena ku soo xad gudubtay ayaa galabta la soo gabagabeeyay haddaba maxay noqotay natiijada goormeysa la soo geeyay natiijada ugu dambeysa ee maxkamadda wararkii ugu dambeeyay Rajab Cabdi Maxamed ayaa ino soo koobay dhageysiga dacwada u dhaxeysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa galabta lagu soo gabagabeeyay xarunta maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee Hague dhageysiga bilowday 15kii bisha March waxa Soomaaliya ku matalayay erga hor kacay ra'iisul wasaare kuxigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Wareed oo ina ka mid yihiin guddiga badda Kenya ee muranka gelisay sida gaarka u xilsaaran Kenya waxay ka maqnaatay dhageysiga mana jeedin dacwadeeda afka ah inkastoo hore ay u soo gudbisay qoraal badda la isku hayo baaxaddeedu waxa ay dhan tahay 100,000 oo kiilomitir oo isku wareega dhacdadan oo bilaabatay 2014kii waxay soo martay marxalado kala duwan iyadoo Soomaaliya markasta sheegaysa in Kenya ku soo xad gudubtay biyaheedana ay doonaysay inay xukun ku qaadato waxaa la filayaa in go'aanka maxkamaddu uu qaato dhowr bilood sida uu sheegay Yusuf Garaad Axmed oo ka mid ah wafdiga dawladda Soomaaliya ay u dirtay magaalada Hague ee ku sugan maxkamadda cadaaladda ICJ waagaak qodobadan kale ee wararka waxaan eegaynaa gudigii farsamada ee maamul goboleedyada ee dawladda federaalka ayaa maanta Muqdisho ku kulmay gudigan ayaa ka shaqeynaya farsamada iyo waliba suurtagalnimada shirka la qorsheynaya dawladda federaalka maamul goboleedyada sida uu sheegay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Ismaan Dube oo qayb ka ah gudigan isagoo ah gudoomiyaha gudiga farsamada arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay in shirkan uu hordhac u yahay shirar kale oo sabtida ilaa Axad ay qaadan doonaan gudiyada farsamo ee doorashooyinka isagoo sheegay inay qorsheyn doonaan jadwalka shirarka ee kulamada isku arki doonaan madaxda dawladda federaalka maamul goboleedyada sida uu yiri wasiirka maanta waa maalin khamiisa bisha Maarso ay tahay 17 waxaa ka furmay hotel Dikali magaalada Muqdisho shirkii gudiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed oo lagaga wada hadlayay shirweynaha soo socda ee isugu imanayaan madaxda federaalka iyo madaxweynayaasha dawladda xubnaha ka ah dawladda federaalka oo dhici doona sida ugu dhaqsaha badan maalmaha fudayn ku soo haya shirka gudiga farsamada oo maanta si preliminary ah ama hordhaca u furmay waxaan rajayn doonaa inuu sii socon doono ilaa iyo sabtida xadda inuu sii socon doono si loo qabanqaabiyo oo loo diyaariyo oo dhammaan la isugu hagaajiyo shirka iyo qorshihiisa iyo ajandihiisa iyo habdhaciisa iyo habraacyadiisa sida uu socon doono shirkaas oo ah shir aad u muhiim ah oo ah shirkii dalkani uu ku aadi lahaa doorasho qaran oo loo dhan yahay oo si nabadgelya dalka inooga dhaca waxaan aad ugu mahadnaqayaa xubnihii ka soo qayb galay gudida oo runtii muujiyay bisayl iyo waay aragnimo iyo rabitaan in arrimaha doorashooyinku ay noo bilaabmaan xubnihii ka socday dawladda federaalka xubnihii ka socday dawlad goboleedyada iyo dawladda xubnaha ka dawladda federaalka xubnihii ka socday gobolka Banaadir intuba runtii waxay muujiyeen bisayl iyo u diyaarhaansho inay u diyaar yihiin in hawsha la dadajiyo ilaahay waxa ka rajaynayaa maalmaha soo socdana maanta waxay ahayd bilow oo waa la bilaabay shaqadii may wada dhammaan waxaa la qaaday un tallaabooyinkii koowaad tallaabooyinka ku xigaana inay maalmaha soo socda si wacan inoogu dhammaan doonaan kabacdina loo gudbi doono shir loo dhan yahay oo macno leh oo qurux badan oo ay ka soo qayb galaan dhammaan qaybaha ay khusaysay weli warkan ayaa saaxiibyaal dhageysanaysan taliska militariga Soomaaliya waxay sheegay in Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanka waa degmada Ceelbuur ee Gilgudud howlgalkana la sameyn doono Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warbixintan eegaya
ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed qaybtooda deegaanada maamulka galmudug ayaa ku dhawaaqay in ay qaadi doonaan howlgal ballaaran oo markii ugu horreysay lagu xorayn doono degmada ceelbuur ee gobolka galgaduud halkaasoo al-shabaab gacanta ku hayeen in muddo ah. taliska qaybta 21-aad ee ciidanka xoogga ayaa xerada tababarka ee harqabowga ku booqday ciidamada tababarku u soo dhammaaday kuwaasi oo la sheegay in la qalabayn doono waxaana la sheegay in ay qaadi doonaan howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu xoreynayo degmada ceelbuur ee gobolka galgaduud taliyaha waxa uu sheegay in ay diyaariyeen ciidanka xoreyn lahaa degmada halkaasi oo ay al-shabaab ay dadka deegaanka ay in muddaa gacanta ku hayeen waxaana uu sheegay inay u diyaar garoobaan sidii dagaalka halkaasi uga dhici lahaa ay ugu tababashaysan lahaayeen waxa uu sidoo kale u tilmaamay in xaquuqdii loo dhammaystiray ciidankii ciidanka cusub oo dhowaan ku soo biiray ciidanka la tababaray sidii loogu xaqiijin lahaa howlgalkaasna ciidanku ay diyaar u yihiin halkaasi lagaga saaray al-shabaab hadalka taliyaha ciidanka xoogga ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli wasiirka amniga maamulka galmudug oo shalay uu ku dhawaaqay howlgal weyn oo al-shabaab lagaga saarayo deegaanada maamulka galmudug waxaan rajaynayaa dugsigan wuxuu ka mid yahay warshadaha dalka ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waqti dheer waxaa ku jiray ciidan maanta ah isyaano oo ka mid a ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo ka baxay dhibowgi ciidankan waxa u dhiman waa in aan u keeno hubkiisii oo la hubeeyo laakiin wax kale oo u haray ciidankan ma jiro wax kasta oo xuquuq ah oo ciidanka qalabka sido ama ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed uu leeyahay qayb buu ka yahay waana leeyahay ciidankiina sharafta leh iyo ciidanka ammaanka iyo madaxda dugsiga iyo macallimiinta sharafta leh oo ciidanka soo tababartay waxa la inkaga baahan yahay oo waajibaadkoo idin saaran waxa waaye ee in la ilaaliyo wada jirkii iyo in la ilaaliyo haybaddii qaran oo ciidan in la ilaaliyo waxa keeni karo dhibaatada ama ciidanka u keeni kara kala faquuqa ama ciidanka ku abuuri karo kala tagga iyo dhibka arrintaas meesha inay ka baxdo weeye ujeeddada munaasabaddan maanta dugsiga harqabowga waxaan rabaa oon inka codsanayaa insha allahu bidnillaahi kariim inaa u diyaar garowdaan meesha hadda aan ugu imid qaybta oo aad soo gaarsiiseen inaan si xawli ah hadduu ilaahay idma uga dhaqaaqno si mar dhow loo gaaro deegaamo badan oo nabadiidku in la xoreeyo ayoolkeenna koowaadna wuxuu noqon doonaa ceelbuur hadduu ilaahay idmo dhinaca kale dowladda soomaaliya waxa ay sheegtay howlgal laga sameeyey shabeellaha hoose in lagu dilo xubno ka mid a mintidiinta al-shabaab sida dowladdu ay sheegtay awoos bashiir ayaa igayay warbixintan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey tuulooyin dhowr oo ka tirsan gobolka shabeellada hoose intuu howlgalkani uu socday ee ciidanka dowladda federaalka soomaaliya waxay ku soo qabqabteen dhowr xubnood oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ururka al-shabaab tuulooyinka dhowrka ee ciidanka howlgallada ay ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanada kale ah aliyobarow doonka awguudle buusley galooy xarbiga warta mursal bullo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka shabeellada hoose saraakiisha ciidanka dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkani ay ku soo qabteen dhowr xubnood oo ka tirsan al-shabaab kuwaasi oo u qaabilsanaa deegaanadani maanta ay howlgalka ay ka sameeyeen saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen in sidoo kaleeto ay gubeen goobo ay al-shabaab ay lacago dadka u qaadi jireen sida ay sheegeen taliska ciidanka xoogga dalka saraakiisha ciidanku waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladani amni xaqiijinta inta badan gobollada shabeellada dhexe iyo shabeellada hoose ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay howlgallo ka dhan al-shabaab ay wadeen ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waagaag saaxiibyaal warbixinadan ayaa ugu dambeeyey warkeennii caawa wanaagintaas